مدحونا كوحينكا شموريادا سومالان مدنى عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيليعي كلان كانوا لقاتي وفتيغان كسعودة دلك النوروي ايوهو قاميني ارقيقا النوروي وقابل سندلالك سومالان ايا سوماليا مستر ويبچون هينيس ايا لقاقا وضح اللي سيدي دلك النوروي وقايبوغا قادن لها تاقيراد اي سومالان كهشا بيشا عالمكا arimaha maalgashiga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo sidii dalka Norway ay u kordhin lahayd dhaqaalaha ay kaga qayb qaadato sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Somaliland ee SDF loo soo gaabiyo iyo sidii ay qayb uga noqon lahayd hirgelinta qorshaha labaad ee horumarinta jamhuuriyadda Somaliland ee NDBG2 qorshaha shanta sanadood ee soo socda qaranka lagu horumarin doono waxa kale oo kulanka laba geesood ka lagaga hadlay sidii loo horumarin lahaa mashruuca maamul daadejinta dawladaha hoose iyo horumarinta dhaqaalaha dalka iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa xoojinta cadaaladda iyo wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhaxeeya ee la filayo dhawaan inay dib u furmaan ergiga Norway u qaabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya ambassador Webchon Hennis ayaa dhankiisa ballan qaaday inay dawladdiisu diyaar la tahay fulinta waxyaabaha ay labada dhinac ka wada hadleen isla markaana ay kor u qaadi doonaan xiriirka ka dhaxeeya Soomaaliland iyo dalka Norway